hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa kun qoys oo danyar ah kuwa qaba baahiyaha gaarka ah iyo sidoo kale barakacyaal deegaanadoodii ay ka soo barakicisay fatahaadaha iyo daadadka El Niño waxay gargaar ugu qaybisay banaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose gargaarkan ayaa ka koobnaa qaybaha kala duwan ee raashinka qoysaskii gargaarkani ka faa'iideystay ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo hay'adda bisha cas Turkiga oo macaawinadan iyo horey hay'adda ugu deeqday goobta lagu qaybinayo gargaarkan waxa goobtu ka ahaa gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdullaahi Cismaan Hiraabe agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda Sodma Sahre Cali Yuusuf iyo sidoo kale isu dubaha arrimaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Yuusuf Maxamed agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma Sahre Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaah waxa mahadla Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo maanta halkaan si nabadgelyo ah noogu dhameeyay deeq raashina oo ka timid walaalaheena Turkiga waxaan maanta ay taariikhdu tahay 25ka bisha December 2023 gabagabada sanadka aan halkaan ku qaybinayna anagoo ah hay'adda maareynta masiibooyinka Sodma deeq raashina oo isugu jirta noocyada kala duwan ee dadku ay isticmaalaan deeqdaas oo bilow u ah 3,000 oo qoys oo ay walaalaheen Turkiga hay'adda bisha cas ee Turkiga Kisalay ay ugu talagashay dadkii iliinadu ay saameeyeen qaybtii koowaad ee ugu horreysay ayaan maanta waxaan ka qaybinaynaa degmada Afgooye oo ka mid ah meelihii iliinadu ay sida ba'an ay ugu dhufatay Afgooye iyo hareeraheeda deeqo kale oo fara badan oo ka fara badan intaana hay'adda Sodma waxay ugu talagashay deegaanka Afgooye iyo hareeraheeda oo dadka iliinada iyo abaaraha isdaba jooga ah ay ku dhaceen waxaan rajaynaynaa maalmahan soo socdana meelo kale oo abaaruhu iyo iliinadu ay taabteen inaan ka qaybino oo ka mid ah qaybaha Kisalay ay nagu wareejisay ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdullaahi Cismaan Hiraabe iyo isuduwaha arrimaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Yare ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma iyagoo tilmaamay in gargaarkani dadkii mudnaa ay u qaybiyeen waxaa deeq raashin ah ka helnay iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo hay'adda Sodma mahadnaq gaarto hay'ad kale oo bisha cas ee Turkiga maanta waxaan joognaa degmada Afgooye waxaan qaybinay raashin gaaraya ilaa 1,000 qoys baahida meesha way ka sii badan tahay dadka tabaaleysan oo ku soo qaxay Afgooye iyo nawaaxigeeda taasoo saameysay webiga fatahaadaha iyo El Niño daadadkii iyo roobabkii da'ay bishii bilihii lasoo dhaafay sida indhihiina ka dhexan kartaan dadkan diifta ka muuqato kun qoys ma kaafin karto baahidooda waxaan rajaynayaa insha allaahu tiro intaan ka badan in hay'adda Sodma iyo wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed inay la soo gaaraan dadkan si dhaqsi ah bacdallah waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin hay'adda Sodma oo runtii markasta nala garab taagan dadka tabaaleysan ee Sood Wusti si gaara gobolka Shabeellaha Hoose waxaan lahay aad aad u mahadsan tihiin gudoomiye Maxamuud iyo walaashii Sahra sidoo kale waxaan rabaa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Caruush oo runtii asaguna aan ka nasanin habeen iyo maalin dadkan Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee mas-uulka ka yahay Sood Wusti siday wax u gaari lahaayeen kana warhaya qof kasta iyo habeen kasta iyo wuxuu ku hayo iyo sidoo kale dareenina ka warhaya waxaan lahaa wasiir aad aad u mahadsan tahay shaqada aad noo idmatay aad noo dirtana si qurux badan aan ugu qabannay waxaan rabaa sidoo kale idhaahdo hay'adda bisha cas ee Turkiga oo runtii garab taagan xillikas dadka Soomaaliyeed maantana deeqda aan qaybinaynaa iyada ay ka timid waxaan lahaa aad iyo aad u mahadsan tihiin Turkigu runtii Soomaaliya abaal weyn buu ku leeyahay xilliyo badan oo duruufo badan ku xeernaayeen oo ayna suuragal ahayn dalka Soomaaliya haata in gargaar la gaarsiiyo ayay abaal weyn u galeen runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban
كشو بشان يتوان دولار أو كليا أو هل unlimited data internet يكو هذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس.